assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha markaasi igu xiran meel walbood caalamka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan. Jimco wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay, jimco kariim. Asxaabta habeen u tahay, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Asxaabta sidoo kalena maalin u tahay, waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waa subaxnimo jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay labada bisha sideedaad ee August, sanadkuna waa 2019. Daawadayaal, waana hadii aad noga barateen idiin soo gudbino wararkii warbixinadii ugu dambeeyey oo alaabaad ka daaban jirteen bogga YouTube-ka maalin waliba, waqti waliba iyo saacad waliba. Fadlan daawada haddii ay tahay markaad kugu horeyso aad soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in muuqaaladani aad sii sheegarayso, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagto, sidoo kalena in aadan iga hilmaamin subscribe galeelka furo si mar waliba aan muuqaalo soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hela. Qaybta commentigana afkaarta ayaad nagu reebi kartaa, waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, markale waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Weli waxaa noo taasha tacsiyadii ama geeridii xanuunka lahayd ee ku timaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, injineer Iris oo gacan ka xaq daran markaasi ku baxay duqa magaalada Muqdisho. Ayaa waxaa ugu dambeyn uu geeriyooday xanuun markaasi ama dhaawac ka soo gaaray qaraxiis nidaaminta 24-kii bisheen soo dhaafnay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 10 qof oo dadkii u dambeeyay oo ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaala mid ka mid ah cisbitaalada ku yaallo dalka Qatar siiba ee Doha. Haddaba shalay ayay dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida ay ku baraarugeen in uu geeriyooday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho jirriiso, iyadoo dowladda markaasi ay ku dhawaaqday 3 maalin oo baroordiiqa calankana in hoos loo dhigi doono. Waa hagaag daawadayaal, sidoo kale waxaa jira qeybaha kala duwan oo bulshada oo siyaabo kala duwan uga hadlay. Welina ilaa iyo maanta dadku inta badanba waxa ay ka hadlayaan geeridii xanuunka lahayd ee ku timaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ahaa nin howlkar ah. Ninkaasi oo bulshada magaalada Muqdisho siiba gobolka Banaadir waxyaabo badan markaasi u qabtay, waxa una ka mid ah dadkii markaasi qurbaha ka soo tegay, waxaana u bareeray in markaasi dalkiisa iyo dalkiisa uu la qabto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Allah u naxariistay muddo ku dhawaad 15 sano ayuuna ku jiray siyaasadda Soomaaliya, isagoo sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay dalka UK, sidoo kale dalka Soomaaliya. Oo ugu dambeyn markaasi dhaawacii ka soo gaaray magaalada Muqdisho uu ugu geeriyooday dalka Qatar. Guddoomiyaha xilkaasi waxa uu la wareegay January sanadkan soo dhaafnay 2018, waxa uu xilkaasi uu markaasi kala wareegay guddoomiye Thaabit, oo markaasi ay isku dhaceen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ugu dar badan oo la taaban karo ayuu ka qabtay xarunta gobolka Banaadir. Waxaanan ku xusnaa dhacdada markaasi ahayd banaanbixii ay dhigayeen dhalinyaradii, sidoo kale dadkii bajaajleyd ahaa, kuwaasi oo ka cabanahayay in dowladda ay markaasi dhibaato ku hayso dadka bajaajleyda markii la xiray wadooyinka. Dadkii u soo baxay oo si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf ku jirta ula hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo markaasi dhibaatada iyo murugta la qaatay dadka markaasi ku dhibaataysan oo mar waliba gacan ka xaq daranaya, sidoo kale laamaha amniga ay ku dhibaatayaan magaalada Muqdisho. waxaanu sidaasi uga tacsiyay heladii qaraabadii, isagoo u ballanqaaday in markaasi uu garab siin doono ehelada iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii markaasi lagu laayay magaalada Muqdisho siiba laamaha amniga ay laayeen. haddaba guddoomiyaha waxyaabo badan ayuu ka qayb qaatay, waxaana arrinta ugu dambeysay ahayd bilicda magaalada Muqdisho, isagoo markaasi kaalin weyn ka qaatay, juhdina geliyay. waxaana sidoo kale aan ku xusnaa in isbuuc waliba hal maalin markaasi xarunta markaasi uu qaraxa ka dhacay uu ka dhici jiray shirar markaasi loogu arrinsaday amniga caasimadda, iyo sidii markaasi kooxda shabaab iyo dadka markaasi amniga qalqalgelinahay looga saaro magaalada Muqdisho. guddoomiyaha intuu ku jira Allah u naxariistay waxyaabo badan oo la taaban kara ayuu qabtay, waxa uuna ka mid ah dadkii markaasi bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in cafis uu weydiisteen, sidoo kalena uu shaaca ka qaaday in bulshada dhammaantoodba iska cafiyey, sidoo kalena uu maalintaasi u magacaabay in markaasi ay noqon doonto maalin qaran oo dalka lagu xusi doono, ayna noqon doonto maalin markaasi bulshada Soomaaliyeed meel walba ay caalamka joogaan ay iscafin doonaan.
bal muuqaalkaasi ayaan jeclahay daawadaashu inaan dib u xasuusiyo inta warbixinada kale oo aan guda gelin. Sidoo kale Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee dowladda Kumeergaarka, ayaa isaguna ka tacsiyeyey geeridii ku timaaday allah u naxariistay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Injir Reeso isaguna sidoo kale hoosta ka xariiqay in baaritaan dhaba markaasi lagu sameeyo sababta keentay in guddoomiyaha dhibkaasi uu soo gaaro, iyadoo meeshaasi ay tahay meel amnigeeda loo adkayo. waan eegi doonaa sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad ku daaban doontaan waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo isna shaaca ka qaaday inuu shaki ka qabo weerarkii lagu dilay guddoomiyaha gobolka banaadir. warbixintaasi waan eegi doonaa. sidoo kalena waxaan isla eegi doonaa laamaha amniga oo markaasi ayagu bilaabay in ay markaasi soo qaqabtaan dad markaasi lagu tuhmayo inay wax ka ogyihiin falkii lagu dilay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. balse waxaan jeclahay muuqaalka yar ee markaasi bulshada uu guddoomiyaha ka codsana in la cafiyo, iyadoo sidoo kale maanta ay tahay maalin Jimco ah oo maalin markaasi ay jirto waqti ama saacad istijaabo ducada la iska aqbalo. waxaan dhammaan muslimiinta ee markaasi meel walba ay caalamka joogaan iyo kuwa igu xiran aan ka codsanayaa in aan u duceyno, maadaama gacan ka xaq daran uu ay dishay guddoomiyaha oo cid waliba ay markaasi ka warqabto isagoo dalkiisa u dadaalhayo, bulshadiisa dhibaatada la qaybsanahayo ayaa haddana dhibkaasi loo geystay. soomaalidu iskuma ogolo wanaaga, qofkii wanaag samaynahayna ma ogolo, qofkii xumaan ku samaynahayna ma ogolo. marka labada dhinacba soomaalidu ma ogolo. marka bal aan u duceyno, bal waxaan jeclaa horta muuqaalka cafiska adigii daawanahayna inaad cafin doonto, bal muuqaalkan yar ila daawda. waxaan jeclaan lahaa bulshada soomaalida meel walba joogto maanta 28 June 2019 inaan maanta kale u aqoonsano maalintii cafiska. maantana qof walbo soomaaliyeed fadlan wixii qalbigaaga ku jiro muxuu ahaa ku bedel wanaag. qof kasta ood waxu qabtayna cafi, aan iswada cafinno. anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado qof kasta oo dembi iga galay waa cafiyey. waxaan rajaynaa sidoo kale anigana in lawada cafin doono. haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keenaysa ma jirto. muuqaalkaasi sidaad arkaysaanba guddoomiyaha waxa uu cafis weydsanaya dhammaan muslimiinta meel walba ay caalamka joogaan, isagana waxa uu shaac ka qaaday inuu cafiyey. laakiin qofka dhibaatadaas u geeyey kolley maalinta iyo mulqiyama alla hortiisa ayaa markaasi lagu xisaabin doonaa. waxaan jeclahay daawadaashuna inay markaasi maalin Jimco ay tahay aan u duceyno guddoomiyaha in markaasi uu kitaabkiisa gacanta midig alla ka siiyo, su-aasha qabriga u fududeeyo, sidoo kalena qabrigana u waasiciyo. aamiin aamiin ayaan leeyahay. bal iminka waxaan jeclahay inaan soo qabto warbixin kale oo markaasi ku aadan isla wararka qaraxa lagu dilay guddoomiyaha gobolka banaadir. warbixinta kale idin hayo waxay tahay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka banaadir Xasan Maxamed Xuseen, oo markaasi magaca naaneysa loo yaqaano Muungaab, ayaa si adag kaga hadlay qaraxii 24-kii bisheena soo dhaafnay lagu dilay allah u naxariistee qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan xarunta gobolka banaadir. sidoo kalena ugu dambeyn uu ku geeriyooday dhaawac ka soo gaaray guddoomiyaha gobolka banaadir magaalada Muqdisho, isagoo markaasi xanuunkii ka soo gaaray ama dhibaatadii ka soo gaartay qaraxaasi loo qaaday dalka Qatar, oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla dalkaasi Qatar. haddaba Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa markaasi ku warramay in qaraxan uu shaki weyn ku abuurahay shacabka Soomaaliyeed, isagoona intaa ku daray inay mugdi weyn uu ku gadaaman yahay sida ay markaasi wax u dhacay iyo qaabkii uu qaraxaasi u dhacay ayuu yiri. waxa uu yidhi Muungaab, oo markaasi qoraal Facebook soo geliyey qaraxii sababay geeridii guddoomiye yariisow mas-uuliyiinta gobolka iyo dhaawaca kale oo weli jiifaan cisbitaal iyo dhaawacyo kale oo weli jiifaan cisbitaalada kana dhacay xarunta maamulka gobolka banaadir, wuxuu shaki weyn ku abuurhayaa ayuu yidhi bulshada Soomaaliyeed. waxaana markaasi ku gadaaman ayuu yidhi bugdu weyn oo loo fadhiyo dowladda Soomaaliya inay caddayso, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka hore ee banaadir Muungaab. oo isagana markaasi shaki geliyey in weerarkaasi uu ahaa weerar markaasi qorshaysan. sidoo kale waxaa madaxda qaranka sidoo kale uu ka dalbaday Muungaab inay caddeeyaan sida uu qaraxaasi ku dhacay, cidda fulisay, ismarkaana ay iftiimiyaan cidda qaadaysa mas-uuliyadda fashilka amni darre ee ka jira magaalada Muqdisho, oo markaasi meel amnigeed aad loo adkeeyo ay ku dhacday in qarax laga geysto mas-uuliyiin sarsarena lagu dilo. waxa uu yidhi sidoo kale, waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda Soomaaliya inay ummadda u caddeeyaan siday wax u dhaceen, waxaana waajib lagu leeyahay in ay qanciyaan ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed. inta mugdigaasi uu jirana way adag tahay in xal laga gaaro amniga magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in
arintaasi aysan kaliya ahayn hal gacan balse ay jirto in dawladda ay halkaasi gacan ku leedahay. Waa sida uu hadalka u dhigay Mungab. Sidoo kale waxa uu ka hadlay guddoomiyaha inta aan la dilin in cadaadis fara badan lagu hayay oo dhibaato fara badan uu kala kulmay dawladda federaalka Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay Mungab. Ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in guddoomiyihiisu laga horjoogsaday in si caadi ah ugu adeego bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, lagana shaqeeyey in si fudud markaasi loo shirqoolo. Waxa uu yidhi dilkan ama dhaawaca ka soo gaaray ugu dambeyn u dhintay waa shirqool markaasi loo degay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu yidhi qoraalka isagoo sii wada dhanka Facebook-ga, injineeriisu Allah u naxariisto wuxuu ahaa, ayuu yidhi, guddoomiye gobol oo markaasi loo diiday inuu wax kaalin muuqda ah uu ku yeesho nabadgelyada gobolka uu xaakimka ka ahaa ee Banaadir. Xitaa waxa uu yidhi ilaaladiisa xafiiskiisa kama amar qaadan jirin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi dabadeedna si fudud ayaa loo mishaamiyey ama loo shirqoolay, ayuu yidhi Mungab oo hadalkiisa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bogga Facebook-ga oo sheegay in shirqoolka lagu dilay uu ahaa mid markaasi lasoo shirqoolay oo in mudaah laga soo shaqeeyey. Waagaag baloorbixinada kale aan eego xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegay in loo xiray. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa dhowr qof oo ka tirsan shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir u xiray qaraxi toddobaadkii hore ka dhaca xarunta gobolka Banaadir. Dadkan la xiray oo qaarkood ka soo muuqday kamerada qarsoodida ee CCTV-da iyagoo markaasi la fadhiyo ka hor qaraxi habeenayda la aaminsan yahay inay markaasi ismidaamisay, waa sida markaasi warbixinta lagu sheegay. Sidoo kale ciidamada ayaa xiray ciidamo kale oo qaarkood salaamhayay ama la istaagayba gabadhan looga shakiyey inay markaasi qaraxa fududaysay, inkastoo uu Alle ogyahay inay ayada ka dambeysay. In kale shaqaalaha sidoo kale gobolka maalintaasi ku sugnaa xarunta dowladda hoose islamarkaana maalin ka soo muuqday kamerada iyagoo la hadlahayo qaar ka mid ah shaqaalaha ay sidoo kale gabadhaasi lagu tumay inay isqarxisayn ayaa iyaduna marka ayaa iyaguna gacanta lagu soo dhigay. Waagaag ugu dambeyn madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa ka tacsiyay geeridii ku timaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineeriisu, isagoo sidoo kale dowladda ka codsaday in baaritaan dhab ah ay arrintaasi ka samayso. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa ka tacsiyay geeridii guddoomiyaha gobolka Banaadir isagoona markaasi uga tacsiyay dhammaan ehelada qaraabada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay guddoomiye yariiso. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya farmaajo iyo sidoo kale wasaaraddiisa isagoo ka dalbaday inay cadaaladda la horkeeno ciddii cid waliba oo markaasi ka dambeysay ee qaraxaasi lagu dilay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya uu shaki geliyey in qaraxaasi uu ahaa qarax markaasi hal cid keliya ama hal kooxee fulisay, balse waxa uu sheegay in waa qarax markaasi la qorsheeyey, sidoo kalena ay jirto gacan labaad oo halkaasi ku jirteen, balse waxa uu dowladda ka codsaday in ay sida ugu dhaqsaha badan baaritaan dhab ah oo bulshada Soomaaliyeed iyo ehelada uu ka geereeday guddoomiyaha ay ku qanci karaan in ay u soo saaraan bulshada si markaasi la ogaado xaqiiqda dhabta iyo cidda ka dambeysa. Guud ahaan daawadayaal, warbixintaasi ayaanu ku soo gabagabeynayaa. Waa naga hadlayna guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineeriisu oo ugu dambeyn u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray 24-kii bisha 7-aad ee lasoo dhaafnay ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee ugu dambeyn shalay ay ku geeriyooday mid ka mid ah cusbitaalada ku yaala dooxa ee dalkaasi Qatar. Daawadayaal, waxaa idinka codsanaya inaad u duceysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir maadaama ay tahay maalin Jimca. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay ilmaamina subscribe badalka furosi muuqaalada warbixinadaas u gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi daawada. Intaan muuqaalkan muuqaalkaysi xiga aan ku kulmi doono waxaa idinku dhaafaa sidaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.